بتلان هيل بيغبتا وحيت بيسالي gudoomiyuhu saddex buu naga codsaday. Waxaan filayaa inay ka badan yihiin. Waxaan rajaynayaa insha allah haddaan ku wada guulaysanno xukunka aan raadinayno oo aasaas u ah jiritaankeenna insha allah inaan wada fulinno. Waxaanu soo galnay aniga iyo wafdiga ila socday sharafta lahaa safar aada u dheer. Anigu kolley waan aqaano iguma dheereen oo dad badan buu ku dheeraa oo ila socday. Aad bay u mahadsan yihiin. Odayaal badan baa ila socday oo waddankan u naxay danta iyo dalka danihiisana yiri war waa kaa dhex aragnaaye nabad Cali Ciiramey soo kacay islaankii ma soo kac miya xaarinme aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay muujiyeen wadaniyad dalkan inay jecel yihiin, annaguna waa jecelnahay sida dalku jecel yihiin. Ilaahay ha xafido dhammaantood. Walaalayaal, waxaan doonayaa aniga iyo inta ila mabda ah inaan idinla wadaagno barnaamijkeenan siyaasadeed oo ah midkan u soo kacnay 1 December ilaa inta laga gaariyo doorashada, kaasoo ah difaac iyo dowladnimo. Waxaan ognahay mar walba inaanu jecelnahay Puntland midowda oo midnimo leh oo Soomaali ku sharfan una taagan midowga Soomaaliya anagu dhan waa jecelnahay. Anagu waxaanu wadnaa haddaanu ku guuleysano taas si dhab ah inay u hirgasho. Afka baarkiisa ma doonayne, waxaan doonaynaa si dhab ah inay u hirgasho haduu Ilaahay yiraahdo. Waxaanu doonaynaa haddii Rabbi idmo oo aan ku guuleysano xukunkan dowladnimo dhab ah inay ka hirgasho deegaanada Puntland. Ilaa iyo bareeda ama tooxin ama ilaa iyo ceer gaalo agteeda, waxaan rabnaa dowladnimo dhab ah inay Puntland dhammaanteed ka hirgasho haduu Ilaahay yiraahdo oo leh wax allaale wixii agab ahaa ee dowlad yeelan jirtay iskamana imaan karto haddaan la iskaashan oo gacmaha la isqabsan. Dowladnimadu ma ahan baabuur qurux badan oo la fuulo, tiknika la kaxaysto. Dowladnimadu waa dadka, dadka dowladda ah. Dadku waa inay aaminaan inay iyagu dowladda yihiin, waa inay u kacaan dowladdooda si ay ku hagaajin lahaayeen, waa inay wadaniyad muujiyaan. Dadku haddii aysan wadaniyad muujin, dowladduna jiri mayso. Waa in qof walba reer Puntland ama Soomaaliya ku fakaraa su wixii markuu soo kaco war maxaa dalkaaga u qabatay saakay. Hadduu ku fakaro
markuu seexanayo saako dhan baa soo jeeday maxaad soo siyaadisay dalka u soo siyaadisay maxaa naftaada u soo siyaadisay dowladnimada rabta aan raadinayno markaas hirgelaysaa walaalayaal waxaan kaloo aan doonaynaa hadduu ilaahay iraado aan xilkan ku guulaysanno inaan wax ka qabanno arrimaha bulshada oo ah waxa asaasi u ah nolosheenna annagoo dhan meel walba aan tagno dadku waxay ka dacwoonayaan isbitaal ma leh biyo ma leh waxbarasho ma leh haddii ilaahay idmo oo aan ku guulaysanno annagoo wada jirnaa waxaan rabnaa meel walba inay yeelato aasaasiga nololeed caafimaadka waxbarashada biyo intaba insha allah iyo koronto in allaal intii bini aadan leeyahay inaan insha allah dowladnimada haddaan ku guulaysano inaan fulinaa rabnaa iskama imaanayso haddayn idinku idan nala shaqayn dadku waa inay la shaqeeyaan haddii dowladda lagu guulaysto oo dowladda garab taagan yihiin waxaa kaloo rabaa inaan wax yar ka iraahdo ereyo musuqmaasuqa musuqmaasuq soomaaliya ama afrika waxay kaga jirtaa soomaaliya meesha ugu hooseysa waxa weeye annagu dad islaamaan nahay og inay wada dhimanayaan oo qabuuro la gelinayo maanta inaan adduunka ka joogno meesha ugu hooseysa oo la yidhaahdo musuqmaasuq bay leeyihiin ceeb bay nagu tahay haddii aan ku guulaysto xilka waxaan rabaa inaan eber ka dhigo musuqmaasuqa puntland haddii ilaahay yidhaahdo waxaan kaloo rabaa halkan inaan wax yar ka yidhaahdo awoodda iyo xoogga iyo mustaqbalka waddanka waa kuma waa dhallinyarada dhallinyaroy waxaa mar walbana la yidhaahdaa dhallinyaraa tihiin awooddii waa idinka xooggii waa idinka laakiin nagama muuqato haddii aan xilkan ku guulaysanno dhallinyaradu waxay noqon doontaa hormuudka dowladda soo socota hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan rajaynayaa insha allah inaysan dhici doonin dhallinyaradanba oo reer puntland ah oo tahriibta oo ka tahriibta badahan oo yurub tagta shaqala-aanna u istaagtaagan derbiyada daaraha dhaadheer ee yurub ma dhici doonta hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan doonaynaa haddaan ku guulaysano xilka inaan ka faa'iidaysano awoodda dhallinyarada iyo aqoonta ay leeyihiin insha allah waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo iyadana haweenka walaalayaal waxaad og tihiin soomaaliya inay burbur ku jirto 30 sano wixii ina soo badbaadiyey oo halkaana soo gaarsiiyey waxaa kow ka ah haweenka qeyrka qaba haweenka soomaaliyeed way ku dhex sharfan yihiin bulshada soomaaliyeed gaar ahaan hooyooyinka qoys kastoo soomaaliyeed hooyada ku jirta waxay u tahay hab ama meeshii ay ku soo ururiyeen xiriirka oo dhan wuxuu ku eg yahay hooyada waa ogtihiin hooyadu waxay haysaa aabbaha reerkiisa iyo reerkeeda labadeedaa isku haysaa hadduu ilaahay yidhaahdo oo aan xukunkan ku guulaysanno haweenkeenna waxay noqon doonaan dadka hormuudka u ah dowladda haddaan helno insha allah waxay heli doonaan waxay xaq u lahaayeen oo aasaasiga ahaa waxbarashada
caafimaad waxa allaale wixii bini aadan lahaaba insha allah heli doona haduu ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan iyadana wax yar ka yiraahdo, annagu waxaan u baahannahay amni baa la sheegay, amni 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 baa u baahannahay. Amnigu ma imaanayo haddaan laga shaqayn oo bulshadaysan ka shaqayn, haddaysan ka shaqayn gabdhaha, ardayda, dhallinyarada, odayaasha, isimada, qof allaale qof allaale qof walba deegaanka degan hadduusan ka shaqayn nabadda, uu markuu soo kaco indhaindhayn war maxaa meesha ku cusub, maxaa ka jira? Haddii uu wax ziyaadaha ay jirtana uu waco qofka ugu dhow uu ku tuhmayo inuu xiriir fiican la leeyahay booliiska, amni la saxi karaa ma jirto. Haddii aan ku guulaysano xilka insha allah, waxaan idinka doonaynaa amniga inaad idinka nagala shaqaysaan oo nabadda idinku aad ka shaqaysaan oo aad ciidamada garab istaagtaan oo aad xogta soo siisaan oo wixii qaldan u sheegtaan oo haddii dembiile la qabtana odayaashaysan ka daabimaan inta dembigiisa la caddaynayo. Waxaan rabnaa hadduu ilaahay iraahdo dulmiga inaan la dagaalanno oo cadaaladda koraysiino. Hadduu ilaahay iraahdo iskama imaanayso, waxay u baahan tahay shaqo adag, waxay u baahan tahay sabir, waxaan loo sifrina lama helo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax yar iyadana ka iraahdo. Inta badan caawo dhan waxaan ka hadlaynay, waxaan u baahannahay lixdan iyo lixda xubnood baarlamaanka inay codeeyaan. Haddii aan xilka ku guuleysano, cod baa yeelan doontaan idinkaa codeynaya. Qof walba wuxuu yeelan doonaa codkiisa oo xor ah oo xalaal ah inuu ku doorto cid uu arko danta dalka inay ku jirto. Waana midda keliya oo ciilka iyo carada iyo isqabqabsiga aan uga bixi karno. Qofku inuu asagu wuxuu aaminsan yahay danaha dalka inay ku jirto inuu doorto, insha allah iyadana waana gaari doonaa. Shaqay u baahan tahay inaan wada shaqeyno insha allah haddaan ku guuleysano xilka. Waxaan ku soo gabagabeynayaa mar labaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa aniga iyo wufuudda ila socoto sharafta leh oo karaamada leh dadweynaha reer Qardhood, maantay soo dhaweyntii qiimaha lahayd oo aad inoo sameyseen aniga iyo wafdiga ila socdaba. Insha allah aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, jisaarina noqon meelno insha allah. Waxaan ku soo gabagabeynayaa ilaahay waxaan ka baryaynaa colaadda, abaarta, isnaceebka inuu naga saaro, uu naga dhigo ummad isjecel, dalka jecel, wadaniyiina ka baqaysa maalinta qiyaamo oo qof walba la xisaabin doono caaran daaran asagoo qaawan. Ilaahay inuu kuwa naga dhigo. Intaasaan ku dardaarmayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.